iyadoo marba marka dambeysa ay kor u kacayso tayada waxbarashada Soomaaliland ayaa jaamacadda magaalada Hargeysa muddooyinkii u dambeysay waxay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya iyadoo jaamacaddu ka hormartay dhinacyada tayeynta waxbarashada iyo dhismayaasha bilicdansan ee laga dhex bineeyey muddooyinkii u dambeeyey jaamacaddaasi maxamed axmed sulub agaasimaha xildhada jaamacadda hargeysa ayaa sharaxaad kooban warbaahinta ka siiyey habsami socodka howlaha jaamacadda magaalada hargeysa waxaanu yidhi jaamacadda hargeysa ku jirta waqtigii horumarka barwaaqada iyo reformka waxaa ka hirgalay isbedello badan jaamacadda hargeysa waxaa ka hirgalay isbedel dhanka akademiga ah waxaa la taliyay tacliintii waxbarashadii jaamacadda heerka koowaad ee digriga oo bachelorka iyo heerka labaad ee masterkaba iyadoo tayeynta tacliinta ay socoto waxaa barbar socda isaguna horumar dhanka dhismaha ah ama dhanka infrastructureka ah oo jaamacadda ka socda jaamacadda hargeysa u hirgalay waxa ka socda mutamayaal waxa ka socda hool la sameynayo waxa ka socda horumar aada u ballaaran oo dhanka bilicda iyo dhismaha iyo tayeynta waxbarashadaba jaamacad markaa waxay ku jirtaa waqtigii ugu fiicnaa inkastoo ay soo martay jaamacaduhu jaamacadda ay soo martay carqalado badan ay soo martay inaga waxa ku jira xilliga ugu fiicnaa way jiraan caqabado yaryar oo aan aada u badnayn oo ay ka mid tahay in dad shicib ah ay jaamacadda hargeysa dhulkeedii damacda dabaaciyeen waxa weye jaamacadda intaa dhulkeedii la boobayo oo ay dhacdo sometimes in jaamacadda dhulkeedii lagu soo xadgudbo lakiin waxa mar kastaba arrinta wax nagala qabtay blaiska marka caqabadahaasina way kooban yihiin waxaan rajeynaynaa in blaiska wax qabto waxaan rajeynaynaa in jaamacadda hargeysa oo meel qaranku uu leeyahay in loo wada dabqado dhulkeeda loo dabqado waxaan rajeynaynaa in wax loo wada qabto shaqadu waxay wada qabtaan jaamacadda marka ku jirta xilliga ugu fiicnaa ha la wada taageero xukuumad iyo shacab iyo dad iyo aqoonyahanba ha la taageero jaamacadda maxamed axmed sulub agaasimaha xiriirada jaamacadda magaalada hargeysa ayay warfidiyeenkii goobta ku sugnaa bal wax ka weydiiyeen halka uu ku biyashubtay khilaafka inta badan soo kala dhex geli jiray ardayda iyo macalimiinta iyadoo ardaydu inta badan ka caban jirtay tayala-aan soo food saartay dhanka waxbarashada waxaana su-aalahaasi ay warfidiyeenku weydiiyeen agaasimuhu kaga jawaabay sida tan manhajka jaamacadda oo berigii hore uu jirin lakiin aan habaysnayn ayaa dib loo xaqiijiyey oo reviewba lagu sameeyey jaamacadda waxaa ka jira dhowr iyo soddon dhibaatooda ka jira marka intaasoo dhibaatoodaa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 a
gali jiray ee jaamacadda dhiigga ku qoran jiray in imtixaanba laga qaada imtixaan iyo interfiyuba galaan imtixaanka iyo interfiyugaasaana jaamacadda ku noqda ardaydii caban jirtay ee odhan jirtay macalin baanu bedelaynaana ka jirtay meesha oo ka saarnay macalinka imtixaanka ka qaadno interfiyuga iyo imtixaanka marara jaamacadda meesaa shaqaysisa ardayna ma eriyo cidlana ma eriyo marka ninkii waxbarashada saasaan ardayda hooseysa dhacaysa korsiska dhaca ardayda korsiska dhacaa jaamacadda reesa waxay la tahay meesha keliyata aan iyadu faa'iido doon ahayn ay faa'iido qaaday ardayda annagu kama doonno private membran waa public university marka ardaygu hadii uu dhaco uu haraa jaamacadda uu ka haraa sharcigoonu uu arag yahay markay arday dhaca oo sii socdaa ma jirto cabdisamed cali axmed sharaf star tv hargeysa.